xildhibaan mubaarak yuusuf cilmi bidi oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada burco oo maanta ka hadlaya xarunta wasaaradda caafimaadka gobolka togdheer ayaa wax laga xumaado ku tilmaamay in ilaa iyo hadda gobolka togdheer xukuumadda soomaaliland aanay soo gaadhsiin agabkii caafimaad ee lagaga hortegaya xanuunka covid 19 oo waddamo badan iyo ganacsato ugu deeqday soomaaliland waxaanu xildhibaan bidi madaxweynaha soomaaliland ugu baaqay in shacabka gobolka togdheer si deg deg a u soo gaadhsiiyo deeqday xaqa u lahaayeen waxaan halkan doonayaa inaan baaq uga diro burco marka laga imaado caasimadda oo ay ku nool yihiin babuleeshanka soomaaliland ugu badan waa caasimaddii labaad ee soomaaliland burco waa magaalada labaad ee ugu babuleeshan badan waa xuduntii gobollada bariga waxay ku taallaa waxaan la leenahay xuduudo dalal badan haddayse soomaaliya la leenahay waxaan la leenahay etoobiya la leenahay waxaan la leenahay maamul goboleedka puntland la leenahay intaasaan la leenahay intaa annagoo leh ayaan haddana maanta ilaa maalintii xanuunkani bilaabay adduun ka bilaabay aan wax caawimaa ama qalab soo gaara gobolka iyo gobollada bari aanu jirin waxaanu arkaynaa hargeysay diyaarad imanaysa tii turkiga timi waxba nagamay soo gaarin hebel baa iyo hebel ganacsato badan baa wax qaarna way soo wadaan qaarna way keeneen waxba nagay soo gaarin laga yaabo wasaaradda caafimaadka inay xoogaa soo gaareen laakiin anigu markaan ka hadlo aan u hadlo bulshadii isoo dooratay markaanana ku hadlay afkii gobolka togdheer waxaan leeyahay madaxweyne halkanna waxaa jooga dadkiaad xukumaysay galbeedna waxaa jooga dadkiaad xukumaysay madaxweyne waxaan kaa codsanaynaa oon mar labaad iyo mar saddexaadba kaa codsanaynaa madaxweyne diyaaradaha imanaya alaabtaa imanaysa wixii gobollada bari lahayn halasoo gaarsi halasoo gaarsi waan ku celcelinaa madaxweyne madaxweyne ayagii baa tay annagaa ku dooranay kii ku doortay kii aan ku dooranba madaxweyneaad u tay bulshadii gobollada bariga ilaa hadda waxbamay soo gaarin waxaa laleeyay maanta diyaarad baa imanaysa oo gada keenaysa waxaan jecel lahay in wixii ay leedahay gobollada bari la keeno diyaarad horaa timo turki ku leedahay waxba kama inaan arag oo lama soo gaarsiin gobollada bariga lama soo gaarsiin ganacsato badan baa wax keentay waxba lama soo gaarsiin gobollada bariga waxaan leenahay madaxweyne dalka waxaa la keenayaa hawada gaarin hawada gaarin mahad cali goodir star tv burco